waxaan ku soo qaadanaynaa qaababka ugu fiican ee imtixaanaadka loo diyaariyo. Waxaa dabaahan ku bilaawaynaa qodobkeena koowaadana ku bilaawaynaa. Marka la rabo imtixaanka inaad runtii muxuu ahaa diyaariso, waxa ugu muhiimsan oo weliba qodobka koowaada inaad iska ilaaliso warwarka iyo walaaca inaad iska ilaaliso. Imtixaanaadku sidoodaba waxay leeyihiin baa la yidhaahdaa warwar bay leeyihiin. Weliba goorma warwarkaasi imaadaa? Warwarkaasi wuxuu imaadaa marka aanad hore u diyaarin. Marka aanad hore u diyaarin ayuu imanayaa warwarka. Sidiisa waxay ku sheegaan culimaau nafsiga, waxay ku sheegaan, waxay yidhahdaan waa halbowlaha ama meesha aasaaska u ah cudurada ka dha cudurada runtii muxuu ahaa nafsaaniga oo dhan waa meesha ay ka bilaabaan. Waxay ka bilaabaan warwarka, ayay ka bilaabaan warwarka. Laftigiisu wuxuu leeyahay qaybo fiican buu leeyahay oo tusaale ahaan waxa la yidhaahdaa nolosheena inaan wax qabsano, inaan kor u socono, warwarku qayb buu ka qaataa. Oo markaad ogtahay hawla inay hawli kuu taalo oo tahay hawsha inaad qabato, naftaadu way warwareysaa. Aakhirka warwarkaasi wuxuu keenayaa hawsha inaad qabato. Laakiinse warwarka laga hadlaya ee maantana aynu ka hadlaynaa waa warwarka runtii aadka u khatarta ah. Waa warwarka ay ku dheehan tahay baqashadu ay ku jirto. Waa warwarka keensanaya inaanad seexan. Waa warwarka keensanaya inaad cuntadaad ka godo. Warwarka noocaasi waa warwar aan loo baahnayn, bale waa warwar khatar kugu keeni kara caafimaadka. Haddaba waxa la idhaahdaa imtixaanka marka la galayo, warwar buu leeyahay. Warwarkaasi goormuu imaadaa? Wuxuu imaadaa qofku haddaanu imtixaanka diyaarin. Sidaa daraaddeed waxaa jira calaamado lagu garto qofka marka uu warwarku hayo, imtixaanaadku markuu hayo. Waxaa la yidhahdaa qofka marka imtixaanaadka waqtiga imtixaanaadka uu gaadho, haddii qofkaasi calaamadaha ka muuqdaan, tusaale ahaan qofkaasi kala hurdada ay ka tagtay, ama maha cuntadii oo kale aan cuni karin, ama maaha maskaxdiisuba aanay waxba xasuusanayn oo runtii inuu fakiraba ay adag tahayba, ama maaha qofkaasi ay ku jirto baqasho fara badan iyo walaac badan uu ku jiro, ama maaha qofkaasi waxaa laga yaabaaba inay muxuu ahaaye nafsiyaadkiisu aada u liitaan oo cidhiidhi dareemayo. Hawlaha noocaas oo dhan waxa la yidhahdaa waa warwarka imtixaanaadka. Imtixaanaadka ayaa keena waxa la yidhahdaa qofku waa inuu ka fogaadaa, waa inuu iska ilaaliyaa warwarka runtii imtixaanaadka. Waxaa inta badan la yidhahdaa wuxuu ka dhashaa qofka oo diyaarin waaya imtixaanaadka. Qofka hadduu imtixaanaadka hore usii diyaariyey warwarkaasi ma arkaayo. Laakiinse qofka markaanu imtixaankii diyaarin ee imtixaanka waqtigiisi la gaadho ee uu ku soo dhowaado oo arko inuu waqti yar ka harsan yahay, arrintaasi waxay ku abuurtaa warwar iyo walaac bay ku abuurtaa. waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa runtii iyana laftigeeda keena warwarkaasi waxaa keena waalidka laftigiisa oo markuu arday inankiisi yeera ama inantiisii uu ku adkayo inay muxuu ahay darajo fiican keenaan oo si fiican u guulaysaan oo wiraa weliba waa lagu ciqaabaya haddaad taa keeni weydo ardaygii, qofkii yeela warwar bay ku abuuraysaa, walaac bay ku abuuraysaa. waxaa kaloo warwarkaa keena iyada laftigeeda waxaa la yidhaahdaa macalinka laftigiisa oo macalinku hadduu ardayga u hanjabo, hadduu yidhahdo waa idin ridayaa, ardaygii walaac iyo warweyn bay ku abuurtaa. waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa keena taa laftigeeda imtixaanaadka qaabka loo qaadayo. hadday qaabka imtixaanaadku ay tahay qaab baqasho ay ku jirto oo runtii naxariis dar ay ku jirto, ardayga uu walaacayaa oo uu warwarayaa baa la yidhahdaa. waxaa kaloo runtii iyada laftigeeda ka qayb qaata, ardayga laftigiisa ayaa ka qayb qaadanaya oo haddii marka horeba kalsooni badan aanu haysan oo naftiisa aanu ku kalsoonayn isagoo diraasay wax akhristay ayaa haddan lagayba warwar iyo walaac inuu runtii ku abuurmo. haddaba waxaa la yidhahdaa waxa dawadiisu arrintaa ahay noqonaysaa warwarka imtixaanaadka in koob ardaygu si fiican u diyaariyo muxuu ahaaya darsiga uu dhiganayo. ardaygu waa inuu diyaar noqdaa oo imtixaanaadka hore uu soo diyaariya baa la yidhahdaa. waxaa kaloo iyada laftigeeda la yidhahdaa waxa warwarka iyadana dawo u noqonaya ardayga in lagu abuuro kalsooni oo waalidku ku abuuro oo macalinku uu ku abuuro. waxaa kaloo ka qayb qaata la yidhahdaa ardayga lafdigiisa inuu runtii isticmaalo kelimadaha keenaya dhiirigelinta, kelimaadka positive-ka ah ee tilmaamaya wax inuu qabsan karo ayaa runtii keenaya. waxaa la yidhahdaa runtii ardayga oo barta qaababka imtixaanaadka loo diyaariyo, qaababka wax loo barto, wax yaranaysa warwarka imtixaanaadka. haddaba qodobkaasi halka haddaynu kaga baxno qodobka labaad ee muhiimka ah ee marka laga hadlayo diyaarinta imtixaanaadka iyo qaabkaadu u diyaarinayso waxa weeyaan qodobka oranaya waa inaad akhridaa imtixaanka, waa inaad diyaarisaa intaan la gaarin waqtigiisa. waqtiga imtixaanka intaan la gaarin waa inaad diyaarisaa imtixaanka. ha sugin maalinta ugu dambaysa imtixaanaadka. inta badan waxaad arkaysaa arday runtii meel dhigtaa macad dhigtaa ama iskuul dhigtaa ama madrasa dhigtaa oo iska seexanaya, intuu hore dhan wuu iska hurdaa. marka leedaa isbuuca soo socda imtixaankii la qaadaya finalka ayuu runtii boorka ka tumayaa buugagii uu haysay, markaasuu kacayaa, markaasuu habeen iyo dharaarba wuu soo jeedayaa. arrintaasi dhib bay keentaa. dhibta ugu horreysay keenaysa waxa weeyaan marka wax la baranayo looma barto oo keliya inaad imtixaan gasho. waxa loo bartaa waxa weeyaan inaad naftaada anfacdo, inaad dadkaaga anfacdo, inaad dalkaaga anfacdo, inaad diintaada anfacdo, inaad wax ku qabsato. haddii markaad imtixaanka la gaadho keliya wax diyaarinayso, waxay keensanaysaa imtixaanku marku ku dhaafo wixii inaad ilowdo,
إلا ما هو واحد مدير سو أخريسي ما هو واحد كوجد حي ونفط على خنتيون بس كحد هذا كوجد حي معها مدير كوبن بعد أخريسي مركب واد إلى بسيا لكن هذا هو واحد يارينسي ما أنتي أجوه رئيسي إلا بلا ودرس كام عشر كهذا لب بلا وضي وأخرنته هي دراسة هذا لب بلا وضي عشر كاسير خنتي وكوجد حي قدرك كلام مهم هو واحد وين الله صعد عارين تاسي مركب ديارين تلاقي شيء كينا يو إن وقت ورسوت ياريسون مالي مهم امتحاناتك كهرية وحال الرب أوكلية إن المراجعة سميسو إن الدب هذا جو يرن قطع بل محو هاي محاتو آخرين شرتي محاكو حرسنا ودي مسكح هذا هي يرن مراجعة إيزو الدب أو جو نقطع لكن إذا هذي أرنت هذا تهاي مالي مهم امتحاناتك أوكلية وآخرنا يا تاسي واحد كان سنسا مالي مهم امتحاناتك أوكلية إن عشر كي الكلفورتو عشر كاسو لقيا أبو حتى إن نتفهم سنين وحلا وجود ترجع لي ما لي مهم امتحاناتك إن عشر ألف هنسنت هاي أو كوس صور على عي كلية هادبو وليس على وجود ترجع لي لو جمت ترجع لي ما لي مهم نفهمته ما هم ما لي مهم فهمك ما لي مهم فهمك هو بلاوة مرك عشر خلا وجود بلاوة إن ما لي كسر سوف فهمته ما لي كسر هاد آخر ده أي لوجود ترجع لي فهمك لكن سما لي مهم امتحاناتك وحلا وجود ترجع لي إن المراجع عايزه دبو أكتر محاد محاد مسكح هذا واحد ما ويلسه بس ما ويلهم هذا بوا حرنتي الدواء ذي لأن كبر روتينيا أرضك فريدك أرض مسكحت بدني وأرض قلت شان قادة مالنت أقوه ريا عشر خلاص نجايو وأني قلت شان قادة إنه مالنت هلا بلاه وفهم عشر كم مالي ما امتحاناتك صور دوادنا السوق عشر كيس صور فهمي أي مركز كدية دب إنه أفهريه دب مراجعية قلبك صدحات أرنتي أذك ومهم كأ مرك لقى شاكينا يا ديار أنت امتحاناتك وحويان إن مرك امتحانات كان لقى قاضيو إن أوجات قر ما لقى قاضيا ما أنت أوجه رسم علمك وكو صقرو الدرس أوجه رأوكو نجايو وحوكو شجع أنت امتحان إما دنا لقو قاضيو إما سا امتحانات ديرقة وكوزس أ إما سا ملت هرم نقنايا إما سا نقنايا فاينال وقت ما ينقنايا سيدبان لقى قاضيا سؤاله كينا يا حتى معلمك وأوكا شاكينا يا مرك إن أذفها إن أوجاتو امتحانات كان لقى هرب هو إما سا وقذب أذمه هذي أذكره رودو أنا عشر كبي أجن ولقى يبين أنا عشر كنا صاح حاضرين بقى ولو أنا بريبع لقى قاضي امتحانك امتحان كنا أنا أجين صدى الله قاضيو مشكلة بين قنصان مرك هو أنا مرك هو جوهر الصبا أذوقات إمس امتحان بقى لقى ربع ما تدري إمس امتحان بقى لقى قاضي إمس مرتين بيلاده إمس كويز بيلاده إمس محاي امتحان هذا كل دوان أكلة أيه يلانسا مرك هو أنا أرنتها كسي في الشكناتا ورنتي هتصيد تجسوا لو بهي قدر كرنتي أفراد aadka oo muhiimka ah marka laga sheekeynayo diyaar garowga imtixaanadka waxa iyadana muhiim ah in qorsho sameysato qorsho hawleed ku saabsan imtixaanadka marka lagu raayo imtixaanadka intaas oo imtixaan ba laga qaadaya oo macallinku ku sheego waqtiyada ka qaadayo waa in jadwal had sameysa waa in jadwal ka gelisa mid tiramka goor ma laga qaadaya finalka goor ma laga qaadaya imtixaanadka kale yar goor ma laga qaadaya mid kasto waqtigaad ugu tala gashay inaad diyaariso waa inaad runti ahaad maxay in jadwalka had gelisa imtixaanadkaasi waa inaad ogaataa maxaa ka iman kara imtixaanadka qaabab badan baa loo dhigayaa waxa laga yaabaa macallinku imtixaankiisa inuu noqonaayo qaabab maxay kala duwan waxa laga yaabaa inuu true and false questions uu keenayo waa laga yaabaa iyo qaabab kale kala duwan oo sheegi doona marka waxa muhiim ah inaad si fahanto qaababka imtixaanadka uu keenayo macallinku iyo jadwalka inaad dejisato cadeynaya وقت جاد آخر وحقر سنة يسوع أي وقت جاد بلابي يسوع هذا دجول جدول هذا جسته أي خو عدا تقول ما ذو حقر سنة يسوع أي قول ما امتحان كلا قاضية ورورك واقع بحيا نفط هذا نوع واحد رنتي فوكس كرين يسوع إن محاها جدول كسيه كده قنتو قاضي كرنتي شناد ee aadka u muhiimka ah ee marka laga hadlayo imtixaanadka aadka loo eego waxa kamida waa inaad ku bilowdaa mawaad aad adag waxa laga yaabaa intaas oo kursooyin baad qaadaysaa waxa laga yaabaa 10 kursoon aad qaadato aad sagada iskuulka dhiganayso ama waxa laga yaabaa inaad 6 kursoo qaadato ama wax ka yar baa laga yaabaa hadaba sidee baad mawaadibaad akhriyaysaa kuubad ku bilaawaysaa waxa laga rabaa in marka ugu horeysa aad ku bilowdo kuu aad adag ayaad ku bilaawaysaa mawaad aad adag baad ku bilaawaysaa sababtoo ah loo leeyahay waa maxay waxa la rabaa waqtiga runtii leedahay jahaniska waqtiga maskaxdaadu soo jeedo waqtiga farfircoon tahay waa inaad kuwa adag ku bilaawdaa kuwa jilacsana gadaal baad runtii ku xigsiinaysaa oo markaad kuwa adag aad jilciso ayaa haddana aad u gudbisaa kuwa jilacsana aad u gudbisaa taasi waxay keensanaysaa si yar oo fudud runtii inaad imtixaanka u diyaariso laakiinse haddii kuwa jilacsan ku bilaawdo oo imtixaanku markuu ku soo dhawaado xataa ku adaad ka ban akhrinaya nafsiyadkaagu diyaar uma noqonayaan nafsiyadkaagu way diidayaan inay wax akhristaan sababtu maxay ogtay naftaadu inay ka horeeyaan runtii casharo aad u adag
أي أوكته نفتاه تاسوا أرمها كينا قفكو هراء إن الوحبة وآخرسان لكن بلا وجب هذا آخرس كوب بلا كوا هذاك كوا جلسين دم بيسيسو أنت هو كوف ضانسا نفتا دون كل سوني بهلسا مرك نفتا دارك تأديك كوا هذاك شلقية هذا نف نفتا دم كي أركتهم وكوا كل فضاء كل كوا هرسين نفتا دارن كل سوني بكو أبو رسام كدي من واحد كان سنة إن تصف عن أشر كهذا وآخرسان qodob kale haad ee runtii aadka u muhiimka ah marka laga sheekinayo diyaar garowga imtixaanadku waxa weeyaan inaad habeenka si fiican u saxato waqtiga imtixaanadku markuu soo dhawaado ee wiigu ka harsan yahay maxaa laga rabaa waxa laga rabaa inaad habeenki waqti hore u saxato subaxdiina waqti hore toosta laga rabaa hadaba marka aan kula habeenki waqti hore saxo ha sameeyin habeen inaad muhiim waqtiga marka imtixaankiiba ka harsan marka wiirada dhowr wiig inaad markiiba had bilowdo inaad sagaal ka saxato naftadu la qabsan mayso sayarka ma gamayso way soo jeedaysa waqtigeedii bay gamaysaa laakiin san maxaa laga rabaa si yaro in yar in yara waa inaad naftaada iyo schedule-kaaga had u bedeshaa waana marka hore ku bilowdo waqtiga saxan jirtay waana saacad ka soo jirtaa hoos uga soo jirtaa haddana habeenka ku xiga waana saacad kale ka soo jirtaa in yar iyo nafta waa inaad u bedeshaa subax lafdigiisa marka aad ka cayso waana isku daydaa waqti goon inaad kacdo oo naftaadu runtii way la qabsanaysaa markii dhowr jeer ku soo celceliso in waqtigaas ay kacdo way la qabsanaysaa waxaan ka haga digayaa run ahaantii inaad habeenkii la soo jeedo adigu habeenkii la soo jeeday inaad taro subax aan imtixaanka galaya arintaas maxay keensanaysaa adigu runtii naftaadu ay tacabaan tahay oo nafsiyadkaagu aanay fiicnayn oo xalay oo dhan soo jeeday oo maskaxdaadu maqan tahay oo hurda ay ku maqan tahay in lagu raa imtixaankan ka jawaab ilaa waxa tahay qof daalane wax badan qori kari ma haysid wax badan naftaadu ma xasuusanayso maskaxdaadu marka waxa laga rabaa muxuu ahay daawaday arday hadaa tahay ii haddii kalaba inaad ruuxaantii ka faa'iidaysato waqti hore inaad seexato si aad waqti hore usoo toosto marka wixii ku sugaayay ha si fiican ahaad u diyaariso qodobka toddobaad ee aadka u muhiimka ah marka laga sheekinayo diyaar garowga imtixaanadka waxaa ka mid ah runtii qodobkana ka mid ah qodobkan waxa uu leeyahay markaad wax akhriyeyso markaad buugga akhriyeyso buugga dhammaantii wada akhri buuggan casharkan lagugu dhigay ha oranayo chapter iska ma akhrinayo oo kuwa waan ka tagayaa waxa laga yaabaa inaan imtixaankaba lagu keenin baa laga yaabaa kuwaas way ugu adag yihiin waan iska dhaafayaa inta yar baan akhrinayaa oon focuska aan saarayaa sidaa ha oran saaxiib ha oranin maxaa lagaaga baahan yahay waxa lagaaga baahan yahay buuggan lagu dirsaday casharkan lagu dhigay dhammaantii waa inaad wada akhridaa dhammaantii waa inaad focuska saartaa oo isku dadaa fahanka inaad fahanto sababtu waa maxay sidaa maxaa loo leeyahay waxa loo leeyahay waxa lagu tababaraya maaha imtixaan keliya waxa lagu tababarayaa buuggan aqoontu xambaarsan yahay oo dhan in naftaadu ha weyleysaa la rabaa maka jaama iskuulka ha dhamayso ama jaamacadda ha dhamayso waxa la rabaa buugga laftigiisiba hadhow ha dhegaysaa hadhow oran maysid markaad macalin noqoto chapter iska berigii maan akhrisano waa ka boodayo intaasaan idiin dhigayaa buugga dhammaantiiba laga rabaa noloshu waxay ka rabtaa buugga laftigiisa inaad fahansan tahay marka waxa laga rabaa markaad imtixaanka ha diyaarinayso buuggaaga ha kala qaadin horan qaybtan ma akhrinaayo ee qaybtaasan ayaan akhrinayaa wax laga yaaba qaybtaas oo keliya inuu imtixaanku ku imaadee waa inaad casharka wada akhridaa buugga waa inaad wada akhridaa garan maysid macalinku meelu wax ka keenin wax laga yaaba qaybtaad ka tagtayba inuu macalinku ka keenaa laga yaaba marka qodobkaasi waa runtii qodob aad u muhiim ah waxa kale isna runtii qodob aad u muhiim ah qodobkan muxuu ahaa sideedaad aan ka hadlayno oo qodobkan runtii waxa uu tilmaamayaa inaad muxuu ahaay akhrido imtixaanaadkii hore ee la dejiyey maadadan had galaysa imtixaanada hore la qaaday waxa laga yaaba macalinka laftigiisa ku dhigaya inuu imtixaanada hore soo qaaday baa laga yaabaa maxaa markaa laga rabaa waxa laga rabaa inaad dib aad u eegto warbal imtixaanaadkii hore la soo qaaday qaabkee bay ahaayeen su'aalihii inaad eegto inaad isku dayda inaad ka jawaabto haddii aad ka jawaabto imtixaanaadkii hore runtii macalinkan uu qaaday ama macalimiin kale ay qaadeen oo maadada ku saabsan arrintaasi maxay keensanaysaa waxa ay keensanaysaa run ahaantii inaad maadada si fiican u fahanto waxay keensanaysaa inaad casharka si fiican runtii muxuu ahaay aad u fahantay keensanaysaa waxa runtii isna qodob aad u muhiim ah oo qodobka aan tilmaamnay ah markaad akhriyeyso casharka aad akhriyeyso ee imtixaankiisa horena had la akhriyeyso inaad isku daydo inaad jawaabtaada sax ay noqoto inaad isku daydo haddii aad ka jawaabi kari weydo su'aalaha oy kugu adkaadaan oo kale adliis waxaad isku dadaa buug kale inaad akhrido oo jawaabta aad ka helayso haddii taasi kugu adkaato oo buugga kale laftigiisa waxba ka fahmi weydo saaxiibkaa weydii haddii saaxiibkaa garan waayo su'aalihii ku yaaleen muxuuahay su'aalihii aad ka jawaabaysa uu garan waayey ee lagaga baahnaa inaad akhrido waxaad isku daydaa macalinka laftigiisa inaad weydiiso muhiimaddu waxa ay tahay inaad ka jawaabto su'aalahaasi hore loo sameeyey ee maadada ku saabsan qodobka sagaalaad runtii aadka u muhiimka waxa isna weeyaan marka laga hadlayo imtixaanaadka in ay diyaar ku yihiin dhammaan imtixaanaadka waxay kaaga baahan yihiin imtixaanka marka aad galayso waxa laga yaaba in lagaaga baahan yahay koog waxa lagaaga baahan yahay buuggii laga dhigay casharka waana diyaar ku yahay
بوجي معلق وح كل جاي وين أتحسطها لكن إذا هذا بلاوضة أمرك امتحانات كلا جلايو إن ترى ذا يمكن كوب بجرسنا يا بوجي امتحان كلا قاعدة وهرى أنا ديار بكو وحين هذا بلاوضة إن ترى ذا ونوت كيو معلق بحيي يقرأ لدو سمية يمكن رات سنة يا وأردده هنكرت سنة يا هذا بلاوضة إن ترى ذا وحاليه كلا معلق ودقي يبوجي كلا ريفرنس كعيا وناظري يمكن رادين يا أنت ولا قف يعني waxa laga gabahan yahay imtixaanka inta aan la gaarin in buugii 10 ka laga dhiganaayo inaad haysato waa daruuri sababtoo ah waa ka macallinku wax ku soo qaaday waa kaas weeyaan waxa kale oo iyadana muhiim ah in waxaalihii kale macallinku yiri la soo akhriyo iyo buugii kale uu yiri la soo akhriyo iyadan waa inaad haysato iyadana waa qodob muhiim ah waxa kale laga gabahan yahay imtixaanka inta aan la gaarin in wax kasta oo keensanaaya إن الامتحان كأكون نجحته أو معلم كنا لقيا بينو بهنيه إن الديار كويهين. سيمرك هذا جو هرتكته إن معلم امتحانات كي كوجود عضو إن دويدو وحاله معلم كوكوديرين. قاضب كرمتي سنة كلام مهم كوحويان. مرك الله ديارنا عشرة ضل جوس وقاضنايا وقاضب كمحاها كرمتي طبعات أو كرمتي أرانايا. مرك عشرة كلا ديارنا يا وإن النفط هذا كل سنة هتسيسا. امتحان كمرك الديارنا يسوع. هذه النفط هذا بقى كل سنة قبين. oo adigoo diyaariyay oo dadaalo habeen dhalaal u soo jeeday hada naftaadu way aaminsantahay inaad ku dhacayso oo laga yeebo inaad aaminsantahay in casharku adag yahay oo laga yeebo inaad aaminsantahay inaad ku najaaxayn imtixaanka arintaas dhibaato ayay kugu keenaysa wax weyn adigoo dadaalay wax badan baynu aragnay ardi dadaalay oo wax badan akhriyay oo habeen dhalaal u soo jeeday oo markii imtixaanka la gaaray waqtigiisa la fadhiistay waxba qori kari waayay isagoo baqday isagoo kalsooni darro ay ku dhacday marka maxaa laga rabaa hadii aad arday tahay ama aad imtixaan galeyso waxa laga rabaa in naftada kalsooni ku abuurto kalsooni waxaad ugu abuuri kartaa adigoo marka ugu horeysa aaminaa in naftadu ay guuleysan karto in naftadu imtixaanka ka gudbi karto in darajaad fiican aad keeni karto marka ugu horeysa naftada ka dhaadhe naftadu yaani aaminin in aan ee heli kareen oo dad gaar oo kaliya heli karaan eeda naftadu yaani aaminin in ee dhig kaliya iska qaadato ama si kaliya iska qaadato naftadu waa inay aamintaa inay noqon karto ardiga koowaad ee galaaska arintaa naftaadu haday aaminto waad noqon kartaa qodob kale la socda waxa weeyaan marka aad aaminto waa inay naftaadu ku celcelisaa wa kalmadaha ka soo baxaya waa inay tilmaamayaan in casharku uu fudud yahay in aad ka bixi karto in imtixaanka aad ka gudbi karto in aad darajo fiican aad keensan karto kalimaadkaasi waa inay halhays ku noqdaan ka fogow kalimaadka dhiirigelinta arintii aan tilmaameen ee ku niyad jabinaya kalimaadka ka fogow taasi waxa keensanaysaa marka naftaada kalsooni inay hesho at the same time haruntii imtixaanka marka aad gashana aad ku guuleysato qodobka 12aad ee marka la diyaarinayo imtixaanaadka la rabo inaad aad u ogaato waxa weeyaan waa inaad ogaataa waqtiga imtixaanka la qaadayo maalinta la qaadayo goobta imtixaanka aad ku galeyso iyo halka aad fadhiisanayso qodobadaasi waa qodob aad u muhiim ah sababtoo ah hadii aanad ogeyn waqtiga imtixaanka la qaadayo oo runtii aanad kuba tala gelin to waxa laga yaabaa inuu ku dhaafa laga yaabaa goobta lagu qaadayo waa muhiim sababtoo waxaad ogaan kartaa goobta sida ay tahay waxa laga yaabaa haddii goob kulul tahay oo kale waxa laga yaabaa in naftaadu ay jecelsato meesha ugu fiican la fadhiisan karo inay sii raadsato runtii waa muhiim inaad ogaato ka hor aad ogaato maalinta imtixaanka la qaadayo iyo goobta lagu qaadayo iyo meesha fadhiisan karto waxa laga yaabaa haddii roll number aad leedahay oo kale dawa iska caday halka aad fadhiisanayso iyo kursigaagu waa xaddidan yahayba marka inaad la sii socoto ood ku sii tala gasho haddii meel kulul tahay oo kale inaad ku sii tala gasho dhar fudud oo kulalahay inaad sii qaadato haddii meel qabow oo kale haday tahay oo kale inaad ku tala gasho inaad koor iyo xilo baan aad sii qaadato marka inaad ogaato meesha ay imtixaanka aad ku galeyso runtii waa qodob aad u muhiim ah qodobka 12aad waxa weeyaan isna run ahaantii aadka u muhiimka waxa weeyaan inaad imtixaanka timaado waqti hore waa inaad timaado goobta imtixaanaadka si runtii aad u noqoto qof degan marka imtixaanka aad timaado haddii imtixaanaadka aad timaado waqti dambe ama aad timaado iyadoo laga horgalay imtixaankii run ahaantii arintaasi nafsiyaadka dhibaato ku keenaysa arintaas waxa laga yaabaa adiga inay dhibaato kugu keento waxa laga yaabaa in laga joojiyo imtixaanka inta badan shuruucda imtixaanaadku waxay dhigayaan qofku hadduu soo baaho 30 minit wax ka badan hadduu soo daaho in imtixaanka laga joojiyo marka waxa laga yaabaa haddii imtixaanka ka soo daaho in imtixaanka laga joojiyo laga yaabaa sida daradeed waxa fiican baa la yiraahdaa inaad imtixaanka timaado waqti hore waana imtixaanka aad timaadaa si runtii aad kursiga ugu fiican aad u hesho meel fiican aad u fadhiisato si degan aad imtixaanka u bilowdo laakiin haddii laga hor bilaabo gabgab baad imtixaanka ku bilaabaysaa run ahaantii arintaasina waxa laga yaabaa inay dhib kugu keento
وحبتنا كنا فهم بالجيابة بل وح الجيابة إنه دحسو إلودو إنه دقلين كيسو إلودا الجيابة كار كيسكول كان مكتش عادين سو إلودا الجيابة ورقد امتحانك كوكل سين سو إلودا الجيابة سيد رادة سكودي إنه دوقت هرتي ما دو امتحانات كمرك الجلايو قالوا كلامي تمرد مهم كسونو وح وتلمامي إنه أوجاتو قابته امتحانات كلاكو قاضيو iyo halka lagu qaadaayo iyo waqtiga la qaadaayo iyo meesha aad fadhiisanayso kursiga fadhiisanayso arintan muhiim waxa ay u tahay hadaan ogaato halka aad fadhiisanayso ruuxaantii waad ku tala galeysa wax laga yaabaa in lagu raado meel waxa fadhiisanaysa kulul taasi waxa keensanaysa marka inaad ku tala gasho inaad dhar runtii qabow aad soo qaadato wax laga yaabaa meesha aad fadhiisanaysa inay noqoto meel qabow marka waxa keensanaysa inaad soo qaadato dhar runtii muhay kulul aan soo qaadin noqonaysa saadarada inaad ogaato goobta imtixaanka lagu qaadayo iyo halka aad fadhiisanayso waa muhiim waxa idana muhiim inaad ogaato waqtiga imtixaanka la qaadayo hadii waqtiga aanad ogeyn oo runtii aanad la socon taa wax laga imtixaanka ku dhaafada bal waxa la marka qaar ba inaad soo daahdo hadii aanad ogeyn baa laga yaabaa saacad aad soo daahdo imtixaanka laga joojiyo saadarada qodobka 21aad waxa uu tilmaamayaa inaad ogaato goobta imtixaanka lagu qaadayo iyo waqtiga la qaadayo waxa kale oo idin laftigeedu la socda inaad ogaato soo muddada uu soconayo imtixaanku imisa saacadood buu soconayaa ma hal saac buu soconayaa imisa wax ka badan idin runtii waa qodob aad u muhiim ah qodobka 13aad ee runtiisna aad ka muhiimka waxa weeyaan marka aad imtixaanka u diyaar garowday ee bariyo kale aad galayso isku day cuntadaada si fiican inaad u cunto isku day inaad quraacda aanad ka tagin isku day inaanad tagin iskuulka ama jaamacadda ama meesha imtixaanka aad ku galayso adigoo cunto aan soo cunin in dadka in badan oo ka mid ah waxay sameeyaan maalimaha imtixaanka cuntada waa yareeyaan bal waxa laga yaabaa subaxdii inaanu soo quraacan baa laga yaabaa isagoo imtixaan galaya arintaasi waxa laga dhibaynaa ku keentaa laga yaabaa oo runtii isagoo imtixaanka ku jira uu dawaqaa laga yaabaa sidaa daradeed waxa muhiim ah say naftaada u quwaysato inaad si fiican runtii muxuu ahaay u soo muxuu ahaay wax u soo cuntay waa qodob aad u muhiim ah qodobka 14aad runtiisna aad ka muhiimka waxa weeyaan marka laga sheekeynayo imtixaanaadka in aad ka fogaato waxa loo yaqaan qishka inaad ka fogaato qodobkan 14aad waxa uu tilmaamayaa marka aad imtixaanka diyaarinayso aad rabtay imtixaanka inaad gasho waa inaad ogaataa shuruucda imtixaanaadka imtixaanaadku shuruuc bay leeyihiin haddii aad jaamacad dhiganayso iyo haddii aad dhiganayso iskuul iyo haddaad madrasad dhiganaysaba waxay leeyihiin shuruuc bay leeyihiin shuruucda iskuulkaaga ama dugsigaaga uu leeyahay waa inaad la socotaa sababtu waa maxay waxa laga yaabaa inaad muxuu ahay ku gaftaa laga yaabaa adigoon is ogeyn ama adiga aan garanayn hadhow laga aqbali maayo inaad tidhaahdo qaanuunkaasi maan ogeyn ama qaanuunka maan garanayn sababtu waxa la idhaahdaa qaanuunku sidiisaba marka lasoo saaro oo si sharciya loo soo saaro waxa laga soo qaadayaa qof kasta inuu ogaaday baa laga soo qaadayaa qof kasta isagaa ku qasban inuu ogaado sharcigaasi marka sifo sharciya lagu soo saaro sharcigaasi marka dugsigaagu hadduu shuruuc leeyahay shuruucdu waa inaad ogaataa shuruucda wax badan baa ku qoran waxaa ku qoran wax badan oo laga joojinayo ka mamnuuca wax badan oo lagu leeyahay waxaa ka fogow marka haddaad ku dhacdo waxyaalaha ka mamnuuca haddii aad moobil la soo gashay imtixaanaadka iyadoo ay mamnuuc ka tahay imtixaanaadka in lala soo galo moobil arrintaasi wax laga yaaba dhib inay ku keento sidaa daraaddeed shuruucda imtixaanaadka inaad ogaato aad la socotaa waa runtii qodob aad u muhiim ah halkaa marka waxaa runtii muxuu aan ku dhammaynaynaa qaybtii koowaad ee ka warramaysay qaabkaad ugu diyaar garoobayso imtixaanaadkaad ugu diyaar garoobayso halka waxaanu ka bilaabi doonaa qaybta labaad ee tilmaamaysa qaabka imtixaanka u diyaarinayso casharkeenna koowaad maanta intaas ayaanu ku soo koobaynaa aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu